madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixe Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo loo qabtay ururka saha oo ay ku midoobeen muwaadiniin reer Soomaaliland ah oo ku xeel dheer arrimaha caafimaadka kuwaas oo ku dhaqan carriga Mareykanka madaxweynaha ayaa bogaadiyay ururka xilfadeeyda caafimaadka Soomaaliland aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo barnaamijkan caafimaad ee dhakhaatiirta North America ka yimid soona abaabureen oo inoo keeneen waxaan doonayaa inaan aad u mahadnaqo oo u bogaadiyo dhakhaatiirta saha isku urursaday ama ku kulmay oo la garan karo inaad dhulka Mareykanka oo aan dawada scholarship ka bixinayn aad dhakhtarnimo ka qaadato oo takhasus ku samaysa hawsha ay leedahay iyo qofka ka bixi kara rag iyo dumarba inuu yahay qof aad iyo aad qof ahaan u tayo wanaagsan yool leh adkaysi leh wuxuu u socdo garanaya inuu adduunka wuxuu tarana ku talagalay ayuuba hawsha ka bixi kara oo la tartami kara kariimka ama labeenta adduunka oo dhan isaga timaada ee jaamacadaha Mareykanka ku tartanta dhalinyarada u badan iyagoo koorsaysan inay iyagu tacliinta bartaan oo ay ka mara dhaliyaan aad iyo aad baan bogaadinayaa inaan u imaado maanta ku habliyayana aad baan ugu faraxsanahay. Waa talabaad dhalinyaradaas waxaa kaloo naga mahadnaqayaa imanaha odayaalada waa ku jiraan dee sida maxamuud afkasho kale waxaa ku hambalayaa markii ay timi u yimid cudurkan aafada ee la yiraahdo COVID gurmadkii ay galeen oo saddex beelood ba ay gurmadka galeen mar aqoontoodii soo gudbiyeen oo waxay hoggaaminayaan wasaaradda aqoon ahaan iyo adduunka research marba sameynayo ayay hadal iyo aqoon ku soo gudbinayaan marna waxay soo gudbinayaan qalab wixii ay karaan iyo tilmaan iyo halka loo doonayo mar saddexaadka waa ururka keliya ee mushaaradoodii gurmadka galay ee boqolkii kun ee ugu horreeyey ee mashruuca cid ay ku caawisa soo diray ee hay-adul bog soo dhiiray taana waa lagu mahadnaqay. Waxaan ka rajaynayaa inay sii adkeeyaan oo ay ururkaana sii xoojiyaan halganka ay ugu jiraan inay dalkooda dhisaan dadkooda waxtaraan ay aqoontooda ka faa'iideeyaan waqtiga adag ay siinayaan iyo miisaanka uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay dadkiina wuu garanayaa qarankiina wuu idinka mahadnaqayaa wuu idin ogyahay idina ku sii dadaa oo hawsha ay noo sii ballaarin taa intaasaan ka yidhi caafimaadka anigu aqoon uma lihi qof waliba waa dhakhtar oo lafiisa uu daweeya markuu xanuunsado qof waliba meel buu ka bilaabaa anigu waxaan rumaysanahay in caafimaadka dadkeenna marka guud ahaan loo eego inuu aad iyo aad muddo gaaban u korayo dad badan baa ka dayraya oo dhalinyaradii markay si guuda eegaan yacni dhakhtaradeenna iyo caafimaadka iyo iyadoo lalaa adduunka saddexaad afrikaba la sheego laga dayriyo haddana sida looga dayrinayo anigu uma arkee muddada nolosha intaan anigu soo joogeen arkaayo tallaabada horumarka uu sameeyey waxaan u arkaa inaynu intay boqol sano goynayaan yurub iyo maraykanku inagoo ka faa'iidaysana waaya aragnimadoodii dadkeena aqoontina ka faa'iideynayaan inaan wakhti badan goynayno oo halkii boqol sano konton sano ay dalalka qaarkood kasoo koreeyeen inay inagu laba saddex sano ku jarayno markaan ka soo eega halkaa maanta iyo intaasoo cusbitaal oo maanta dadka lagu baarayo iyo intaasoo laboratory iyo intaasoo dhakhtaro dibadda kasoo talinaysa dee muddadaa yari waa kuwa ay dalkan horumaray ku daynaa ay laba boqol ilaa boqol sano markaad eegta ay kusoo gaarayeen waxaan qabaa soddonka sane soo socda in caafimaadkeennu uu noqon doono mid dhan walba iskaga filaado anigoo ku rajo weyn dadkeenna aqoonta u leh iyo sida u korayaan dhakhaatiirteennu waayo imika waxaan ku jirnaa halkii tayada caafimaadka la wanaajinayay faiskii kale waynu dhisay aqoontii qalabkii ka badh cusbitaaladii waxaanu dhan waa dhan way iswada saxayaan
dadana waxaan qabaa muddo yar 20 kun sano dhug ku dhug ama kaba yar inay noqono meel caafimaadkeedu dhowrba iska fariye taana mahadeedo waxa leh dadka aqoonta caafimaadka soo bartay oo kuwa inoogu waaweyn noogu horeeyay ay joogaan maanta adin ka mid tahay cala qaadi wari noor yahay marka anigu fishinkaas aan arkayaa oo aan ku rajaynayo de marka waxa ilaahay mahadiyo dhaqtar walo dhaqaatiirsan ka mid ah meel jooga iyo meesha uu hayo mar hadii la helayo dawada maanta ugu dambeysa la qaadanayo oo la inoogu keenay de dhaqaatiir raas ah waa maatantii inka badana waa la idin rabaa waayo adduunku horumaray waa joogtaan aqoontaada wareedii waxaan mar labaad aad u mahadnaqadaa da'da yar iyagu istabaray 2019kii waxa ka mid ah ka daba tagay ee dhaqaatiirta noqday ee imika iyaga iyo xaaskooda dhaqtar halka yimaadeen dhalinyaradana aad iyo aad baan u mahadnaqayaa qolada waaweyn hore la isu yaqaanay iyaga wax lagu lahaa qaranka waxbaray isagaa diray marka kuwaas iyagu abaalkaas lagu lahaa laakiin dadkiina la idin soo dabarinaa aad iyo aad baan u mahadnaqayaa intii ururka ka qayb gashay ee Bashiir Guud ka mid yahay waan u mahadnaqayaa dhammaan bahda waan u mahadnaqayaa madqani Star TV Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland